soo hadlayaa gudaha xarunta aqal waxa bilaabatay munaasabada lagu dabaaldegay 64 sano guuridii ka soo wareegtay markii ugu horeysay oo dhul Soomaaliyeed oo xur ah laga taagay calankeena hooyo ee buluuga munaasabadan ayaa waxa ka soo qaybgalaya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya gudoomiyaha golaha shacabka sidoo kale ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka soo qaybgalaya munaasabadan hadda xaadir ah oo goorsii reesay munaasabada soo gaariba mas-uuliyiin ka tirsan golaha wasiirada iyo sidoo kale xildhibaanada ka tirsan labada gole iyo saraakiisha ciidanka oo ugu horreeya taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya saraakiisha Suleyd Axmed Fariin waa Soomaali kibel waa maasantihiin caawa waa habeen munaasabada farxadda ah ee calan Soomaaliyeed markii ugu horreysay la taagay 46 sano ka hor 64 sano ka hor marka waa munaasabad aad u weyn oo waxay ku sultan tahay in qarankii Soomaaliyeed dugiisa ku istaagay oo dib u soo noqday ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanna waxaan u sheegaynaa haddaan nahay xukuumadda haddaan qaran wasiiradeedii qarankii Soomaaliyeed dib u soo noqday lugiisana ugu istaagay idinkuna waxaan idinka baahan yahay inaad garab istaagtaan si aynu dowladnimada Soomaaliyeed iyo cadowga shabaab ee aan uga sifeyno dalka dadka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeedna ay nabad iyo barwaaqo ku naaloodaan sida shucuubta kale adduunka marka waa habeen aad u farxad weyn oo xusuus gaar ah mudan inkastoo halgamayaashii waqtigan ay nooleen laakiin dadkii soo gaaray dowladihii baan nahay marka waa la weynayn jiray haddana waa la weynayn doonaa insha Allah xafladda madaxweynaha ee cidubla ka soo qayb galisa marka shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan leenahay hambalyo ma santii waana wahay waa mahadsantihiin Soomaali kibel aad iyo aad ma santii aw aqalka dawladda oo lagu sugan yahay waxa loo dabaal degay 64 sano guriga ka soo wareegtay markii ugu horeysay dhul Soomaaliyeed xor ah laga taagay calanka buluuga bal ka waran dareenkaay walaal aad iyo aad aan faraxsanahay laba arrinba waa ku faraxsanahay marka koowaad xaruntii aqalka dawladda hoose gobolka Banaadir oo lagu qabaayo munaasabadii 22ka Juun 64 guuradii ka soo wareegtay in caawa la xusay waa ku faraxsanahay marka labaadna inay tahay maalintii koowaad calan Soomaaliyeed ayadana waa ku faraxsanahay marka waa maalin weyn waa hameen weyn oo qiimo leh madaxdii qaranka oo dhan iyo bulshada qaybaheeda kala duwana ku sugan caawa halkan ayadoo loo dabaaldegi doono 26ka Juun oo ah maalin dalka Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed kuul guddiga qabanqaabada heer gobol iyo heer qaran intaba oo wada shaqaynaya in caawa munaasabaddaas si nabada noogu qabsoontana farxaday noo tahay waa ku faraxsanaha marka aad iyo dabaaldeggaas inuu dhaco madaxweynaha jamhuuriyadda oo nagala soo qayb galo farxad weynay noo tahay waana dabcan usbuucii xurriyadda la yiraahdo ilaa 1 Luulyo dad badan oo dhalinyara oo munaasabadan laga yaabo inaysan xataa waalidkood joogin ayaa caawa jooga meeshan oo baranaya maaragtay wadaninimada maalintan taariikhda ay leedahay amiinkan taariikhda ay leedahay dadka Soomaaliyeed waxay uga dhigan tahay marka annagana gobolka Banaadir haddaan nahay qayb weyn aan ka ahayn xafladdan iyo qabanqaabinteeda iyo usbuuca xurriyadda oo dhan marka si gooniya inaan markasta 26 Ismaaciil Ibrahim Xasan Soomaali Kebal Wafi waa application casri ah oo si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Sahal, EFC Plus, Jeb, xawaaladda Taj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaali qiimo jaban ku soo wici karto. Wafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Wafi, isku xiraha qurbi joogta iyo qaran joogta. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 400 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.